golaha wakiilada ee cusub waxaan weliba si gaara u soo dhaweynayaa xubnaha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobollada kale iyo magaalooyinka kale ay ku soo dhawaadaan caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Annagu ka golo deegaanka ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu golaha wakiilada iyo guurtidaba kala shaqayno inay helaan meelo ku habboon oo ay ku shaqayn karaan. Wax kastoo annaga nagu xirmana insha allah waanu qaadanaa doorkayga, waana qabanaynaa ilaa marka dambe aynu gaarno inaanu helo halkii loo dhisi lahaa xubnaha golaha wakiilada sida adduunka kaleba ka tahay insha allahu tacaala. Khayr baan idin rajaynayaa qoladiina la isugu tihiyo. Waana soo dhaweynayaa golaha wakiilada ee cusub. Waxaanan idin dardaarmayaa un midnimo maanta ma tihidin aragti ahaan asxaabbaad mataleysaan, laakiin qaar baa u timin golaha wakiilo. Marka waxaan idiin filayaa idinka rajaynaynaa insha allah inay doodihiin u noqdaan doodo macno leh oo dalka iyo dadkaba macno u leh, oo dhallinyaradiina dhegeysanaysaana wax ka bartaan si ay mustaqbalka markay golaha wakiilada noqdaan iyaguna ay u doodaan sida u doodaysaan. Marka doodaha waaweyn ee dhacayaana inay gurigan khayrka badan ee barakaysan gudihiisa ay ka dhacaan. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa marka baarlamaanadu isbedelayaan ama marka doodaha adag jiraan, waxaynu aragnaa ciidamo fara badan, waxaynu aragnaa waddooyinkoo la xidho, iyadoo marka horeba jaam badan magaalada Hargeysa iska jiray. Marka waxaan rajaynayaa in doodaheedu ay noqdaan doodo ilbaxnimo iyo xadaarad leh, oo markaa ummaddan masiirkeeda si wanaagsan oo sharaf leh looga doodo. Doodana waa waxa aynu u samaysanay golaha wakiilada. Xubin kastoo golaha wakiiladana iyadoo xora oo madax bannaan aragtideeda ay usoo jeediso si sharaf leh oo karaamo leh, iyadoo cirdiga iyo sharafta xubinta kale golaha wakiilada aan meel kaga dhacayn. Soomaaliland dhan baan guul u rajaynayaa, golaha wakiilada ee cusub baan guul u rajaynayaa, kuwa tagana khayr baan ku sugantiya. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group.